andawadayaa dhammaantiinba kusoo dhowaada barnaamijka qubanaha maanta oo idinka imaanaya magaalada minneabolis ee gobolka minnesota qodabada barnaamijka aada ku daawan doontaan waxaa ka mid a somalilan oo xukun dil ah ku riday askari taliyihiisa ku dilay gobolka awdal dilkaasi oo carag ka dhaliyey gobolkaasi siddeed qof oo ku dhintay toogasho ka dhacday suuq ku yaala gobolka texas ee wadanka maraykanka jaamacadda carabta oo suuriya ogolaatay in ay dib uga mid noqoto ururkaasi qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeena qubanaha maanta aan ku bilowna ee somalilan ayaa maanta dil toogasho ah ku xukuntay askari taliyihiisii ku dilay gobolka owdal dilkaasi oo aada uga caraysiyey dadka gobolka gaar ahaana dadka ku nool magaalada boorama wariyaha v o a xaashim sheekh cumar agood ayaa warbixintan inuu soo diray goorraweyd maxkamadda darajada koowaad ee ciidanka milatariga ee somalilan ayaa maanta dhageysatay dacwadda eedeysanee axmed cabdi cabdilaahi oo ku eedeysnaa dilka taliyihii ciidanka ilaalada ee rugta

dadka gadoodsan dilka taliyaha ayaa maalinimadii khamiistii bannaanbaxyo cadha leh ka sameeyey magaalada bowrama iyo magaalada dila kuwaasi oo doonayey in cadaaladda la horkeeno eedaysanaha dilay taliyaha sidoo kale qaraabada iyo ehelada taliyaha ayaa idaacadda v o a u sheegay in sharciga iyo cadaaladda la horgeeyo eedaysanaha dilay taliyaha khadar cabdicabdilaahi taliyaha meydkiisa ayaa ilaayio hadda aan la aasin oo yaalla cusbitaalka guud ee magaalada bowrama dilkanna maaha kii ugu horeeyey ee askari uu dilo taliyihii xukumayey uu ku dilo xeryaha milatariga ee ku yaalla gobolka wdal iyo guud ahaan xeryaha kale ee ku yaalla e, somalilan dad badan ayaana isweydiinaya sababta ay arrimahani usoo noqnoqonayaan haashim um, sheeh cumarkood qubanaha v o a e, borama sideed qof ayaa lagu dilay toddobo kalena waa lagu dhaawacay toogasho ka dhacday gobolka texas ee wadankan maraykanka nin hubaysan ayaa rasaasa ku furay xarun laga adeegto oo ku dhow magaalada dallas ee gobolka texas halkaasi oo sabtidii uu ku dilay siddeed qof kuna dhaawacay toddoba kale waxaana markii dambe ninkaasi toogtay askari ka tirsan ciidamada booliska oo goobta weerarka uu ka dhacayay kusugnaa war qoraalah uu soo saaray guddoomiyaha gobolka texas greeg abat ayaa toogashada waxa uu ku tilmaamay in ay tahay musiibo aan lasoo koobi karin waxa uuna sheegay in gobolku uu diyaar u yahay in uu bixiyo gargaar kasta oo maamulada guduhu ay u baahan karaan toogashadan sabtidii ka dhacday gobolka texas ayaa noqonaysa tii ugu dambeysay ee qeyb ka ah tuogasho wadareed kusoo noq noqotay waddankan maraykanka jamacadda carabta ayaa suuriya dib ugu ogolaatay inay kamid noqoto ururka jaamacadda carabta kadib markii toban sano ka hor looga saaray sidii ay ula dhaqantay dibadbaxyadii dhiigga badan ay ku daateen ee gilgilay wadanka suuriya wasiirada arimaha dibadda ee jamacadda carabta ayaa maanta waxada kulan ay albaabadu u xiran yihiin oo ka dhacay kaahira waxay go-aamiyeen in suuriya dib loogu ogolaado ururka jaamacada carabta fayeen u hadlay ururka ayaa sheegay in go-aankani uu qeyb ka yahay dadaalada gobolka ee lagu doonayo in dib loo soo celiyo xiriirka kala dhexeeya madaxweyne bashaar al asad xubinimada suuriya ee ururka jamaacadda carabta ayaa la hakiyey sanadkii labada kun kob iyo tobankii kadib markii ay dhaceen dibadbaxyo dhiig badan ay ku daateen oo looga soo horjeeday bashaar al asad oo horseeday dagaal sokeeye ooba-an iyadoo xilligaas ay dalal badan oo carabta kamid ahay ay ergadoodii kala soo baxeen magaalada demeshak dhowaan dhowr waddan oo carbeed oo ay ku jiraan sacuudi carabiya iyo masar ayaa dib u furay wada hadallo ay la sameynayeen suuriya inkastoo wadamada qaar oo ay ku jirto qatar ay weli diidan yihiin in caadi laga dhigo xiriirka iyadoo aan xal siyaasadeed laga gaarin colaada waddanka suuriya ugu dambeyntiinaa xogeyaha guud ee qaramada midoobey antonio guteres ayaa ku booriyay dhammaanba kooxaha e ka dagaalamaya bariga jamhuuriyadda dimuqraadiga ee congo in ay hubka dhigaan isaga oo sheegay in joogitaankoodu uu keenayo musiibo bini-aadannimo oo khatar ku ah ammaanka gobolka guteres ayaa hadalkana ka sheegay shir ay madaxda gobolka ku yeesheen magaalada bujumbura ee xarunta ganacsiga ee waddanka burundi kaaso ay uga hadleen xaaladda ammaan ee dalka jamhuuriyadda dimuqraadiga ee congo oo ay kooxaa hubaysan ku eedeeyeen in ay ka dambeeyaan rabshado iyo barakicin ballaaran oo ay ku hayaan dadka rayidka bariga jamhuuriyadda dimoqraadiga congo ayaa sanado badan waxaa hareyay rabshado baahsan oo isugu jira dil kufsi iyo jirdil oo ay geystaan fallaga hubaysan oo ka kala tirsan kooxa kala duwan oo ay ku jiraan m y tre iyo allide democratic forces waxaan dib u cusboonaysiiyey baaqiyga ah in la dadejiyo xakamaynta kooxaha hubaysan ha ahaadaan kuwa gudaha amaba ajnabiga ah waa in ay hub ka dhigaan ayuu yihi guteres isagoo intaasi ku daray in, inay jiraan inka, badan, ba kuhado, o, kusugan, bariga, Yo, in ka badan boqol kooxood oo hubeysan oo ku sugan bariga jamhuuriyadda dimuqraadiga ee congo iyo in joogitaankoodu uu qatar ku yahay amniga gobolka dib u soo noqoshada jabhadda m ty tr ee tan iyo bishii novembar ee sanadkii labada kun kob iyo tobankii ayaa waxay barakicisay ugu yaraan shan boqoloo kun oo qof ayuu yihi guteres congo ayaa ku eedeysay dalka ay jaarka yihiin ee ruanda in ay taageerto fallagada m tee kuwaasi oo u badan qowmiyadda tutsiga ee kasoo jeeda bariga jamhuuriyadda dimuqraadiga congo ruanda ayaa beenisay eedeynta waxa ayna ku eedeysay jamhuuriyadda dimoqraadiga ee congo in ay salcisay shacabkeeda tutsiga ayna sii kordhisay isirnacaybka ka dhanka ah qowmiyadaasi

ciyaaryahan dusan fahallovigh ayaa labadaasi gool mid kamid ahna u dhaliyay kooxda kubadda cagta e yuventus xidigan ay kooxdu kala soo baxday inka badan siddeetanka milyan ee ganiga ingiriiska ayaa tan iyo sidii ugu soo biiray kooxda kubadda cagta ey yuventus waxa uu la daalaadhacayay dhaawacyo is-dabajooga inkastoo marka uu garoonka ku jiro u kooxdiisa goolal u dhaliyo ciyaaryahan dusan fahallovigh ayaa dhanka kale wararku waxay sheegayaan inay suuragal tahay إن حل عيارات كان مركو دمادو ويساقطة وكوحدة عقد إيفانتوس يدو كوحاك كاليسان ودن كإنجريس كحيدigan أي إشا كوحايا سيكاستو إتابا كوحدة عقد إيفانتوس أي أغوشان اي, أي جارتي وحاي أي كالين اللباد كوفا لحدن إيا لحدي مدن إن أفراد إيا شناد أي دبعان سيداس وبدنين يوفنتوس وكارينتا اللي بعد كوجرتا يا لحدني لحد بعد هلكا لازيو لا ذا لحدني أفر إنتر ميلان لحدني يسدح أي سي ميلان وكارينتا الشنات كوجرتنا أي لا ذا هاي لحدني كور أما بكو حاسي وحي عيارين من صدن أي أفر كورن إنك استو كوردا كوبدا عكتا نابولي أو صدن يسدح كورن عيارتي أي هري أوسي جولي ستبا هري الكوردن كاتريانيجا يدو تدبات كلا صور دافي سوين وجود بالدكتي جودها idadega armanda maradona waxay ahayd markii ugu horeysay muddo soddon iyo seddex sana ah oo kooxda napoli ay hanato horyaalka wadanka nigahinaca iyowadanka sbain hadii aan jaleeco kooxda kubada cagtaee real madrid ayaa habeenkii xalay ah ku guuleysatay coba darrey oo ah koobka ay kooxaha wadanka spain ku loolmaan koobkan ayaa waxaa ugu dambeysay kooxda kubada cagtaee real madrid in ay ku guuleysato sanadkii labada kun afar iyo tobankii ciyaaryahan rorgo ayaana labadaasi gool u dhaliyay kooxda kubadda cagta ee real madrid real madrid ayaa todobaadka soo socda bartankiisa waxa ay kulan ka tirsan horyaalka qaarada eurobey campions leagu lugtii koowaad ee ciyaarta semi finalk waxay la ciyaareysaa kooxda kubadda cagta ee manchester city oo iyadu habeenkii xalay ahaa dirqi kaga soo baxsatay horyaalka wadankeeda kulan ay la ciyaartay kooxda kubada cagta ee ladis waxaana dhinaca kale kooxda kubada cagta ee manchester city iyaduna ay horyaalkeeda ku hogaamineysaa afar dhibcood لبدن كو حود كولان كدح مرأي وريال مدريد إيا سيتي أيانا سيوين إشا لوغو هين دونا وهاقا داو ديال قد هانا برامج كينا قبانها مانتا انتا يكسو قبا انت إيه قبانا انتا ينمرك اللي من دونها دي اي بايد موتو كسو آدن ومحمود مسعدية نمان بابها دا قبانها ويدو كولا في سيدا ايو نوري كولانتا